halkan waa STR TV fadlan beedkeena haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir ayaan ku leenahay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ciidamo cusub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayuu magaalada Muqdisho ka soo gootiyay ciidamadaas ayaa mardhow lagu xiray dugsi ku yaal magaalada Muqdisho lagu magacaabo Xasan Tuure ciidamadaas ayaa kala kumandoska gorgor iyo kumandoska danab intuu aan bixin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidankaasi siiyay moraal iyo dhiirigelin inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu kala dardaarmay hal arintaasoo askari lagu arko wax balwad la yiraahdo wuxuu ka mid yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab waana iska qabanaynaa waana ka saaraynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waadii qof lagu arko balwad isticmaalayo hadalkaasi ayaa dadka Soomaaliyeed madaxweynaha aad ugu taageereen maadaama ciidanka 90% ay isticmaalaan maandoorida ciidankan ayaa haddii laga joojiyo balwadaasi waxaa soo noqon doona aragooda iyo jirkooda waa sida dadka Soomaaliyeed ay yiraahdeen fadlan muuqaalkan waxaan ka codsanaynaa inaad share gareysid